background ka iga dambeeyay u jeedaan ciidamada fadhiya waa ciidamada komandooska daran ee Soomaaliya waxay ka qayb galeen dhoolatus caalami ah oo ka dhacayay dalka dibadiisa wadara la yaab leh ayay halkaas ku soo bandhigeen warbaahinta ugu afka dheer adduunka qaar kamida ayaa tabineysa xirfada cusub iyo arimaha la yaab kale ee dhoolatuskaasi ay ku soo bandhigeen waxaan halkan ku dul istaagi doonaa waddanka dhoolatuskaasi uu ka dhacay iyo arimaha ay halkaas ku soo bandhigeen iyo Soomaaliya oo 32 sano oo burbur ah kadib yeelatay ciidamo awood badan oo adduunku ay isla qireen ciidamadaasi waan dul istaagi doonaa waddanka dhoolatuskaasi uu ka dhacayna waan idin soo gudbin doonaa qodobkeena koobaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa qodobkeena labaad xiisad xoogan ayaa mar kale ka soo cusboonaatay gobolka Gado أحمد مدوبي أيها ساو قصايا ساو قصايا لوالي بلوت كدبا معمول كواب بدلا كوكالو كان صدا إساقيا إنا السيد محمود سيد يا أحمد مدوبي سا ساي قبل كجدا او قصايا وحو قركا او ساريا هاي قبل كجدا دقال سوكيا إنو هالكاسي كقرحو بلا كهور أيها هاي مركي اسبدل كو سميين او معمول عصب أي او مقعابين او معمول كي هروس جوغا معمول كوري لدول جيي حيصد يوضا ياشر نقن كأيه وحقرد كي ياقو يهن كأيه قلي والا حليه كي اي صومك عابين بالو دايي حدنا شاليت وحي صومك عابين مامو العصب قدوم ياشي دقموين كأيه صومك عابين ايه سيدو كلتو قدوم ياكو حيجين كقبل كقدو ايه صومك عابين ايهو رقي هوري سي جوغي وحباهن لقلتا شنن لما رينين حتى نين مركي لبدل هايو oo wadanku awood yar yahay qaabab loo gala jiro wax isbedelka amar reshuffle loo sameeyo ama qofka xilka looga qaado iyagoo kismaayo soo dhaafay kareen bay bahal warqada iska soo tuurayaan hebel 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 waxaanu magacaawnay gudoomiyaha boordhowa gudoomiyaha balad xaw gudoomiyaha toolo gudoomiyaha luuq gudoomiyaha waxa weeye saasay u soo magacaabayaan gobolkiina ma dhaxinaan karaan oo kismaayo ma soo dhaafay karaan 14 kilometer kama soo bixi karaan xisad marka magacaabida shalay ka dhalatay gudoomiyasha degmooyinka ay soo magacaabeen ayaa ka taagan gobolka Gado waxay waliba xisadu hadda ugu sii darantahay oo laba ciidan ay isku hor fadhiyaan magaalada Boordhowo ama degmada Boordhowo sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen qodobkeena labaad baan iyadana ku dul istaagi doonaa haduu abeyd ma muuqaalka like saara fogaaya meel dheer ka tuuray idin kara insha Allahu ta'ala aragtidina noogu raaba qaybta commentiga waa noo muhiim aragtidina iyo waliba xog walba oo haysaanba si aan bulshada ugu soo gudbino qaybta commentiga noogu raaba hadii ay brave tahay doonaysa inaan aan la ogaanina qaybta waxa weeye waxaad igu soo diri kartaa si brave si ayaad igu soo diri kartaa oo emailkaad toos ugu soo diri kartaa insha Allahu ta'ala aynu ku bilownay Soomaaliya 32 sano kadib waa markii ugu horeysay oo ay ka qayb gasho dhoolatus caalami ah oo dalka dibadiisa ka dhacaya maalmo ka hor ayaa la qaaday ciidamo ka tirsan komandooska daran ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadaasi lama sheegin markii la qaadahay waddanka loo diray lama shaacinin waxa uu warbaahinta gudaha iyo caalamkuba ay soo qoreyeen dhoolatus caalami ah Soomaaliya inay ka qayb galeyso oo ciidankeedu ay ka qayb galayaan dhoolatuskaasi wuxuu ka dhacayay dalka Kenya wadamo badan baa iska kaashanayay sida Tanzania, Uganda, Kenya iyo wadamo kale ayaa iska kaashanaya dhoolatuskaasi sida wargeysyadu ay qorayaan dhoolatuskaasi marka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay markii ugu horeysay 32 sano kadib dhoolatus caalami ah oo waxa weeye adduunka dhan laga fiirsanayo oo warbaahintii ugu waaweyn ee caalamka ay joogaan oo waxa weeye caalamku toosha ugu hayo ayay Soomaaliya ka qayb gashay dhoolatuskaasi waxay soo bandhigeen ciidamadii komandooska daran ee ka qayb galaya Soomaaliya ka socday wacdaro la yaab leh oo waliba ka sarreysa kuwii wadamada kaleeto waxay soo bandhigeen ayay halkaas ku soo bandhigeen ciidamo diyaarsan qalabaysan la diyaariyay waxa weeye bilo loo soo hayay tareen loo soo hayay nidaamsan baa horta meesha tagay waa la yaabay wadamadii halkaa ka qayb galay way yaabeen war Soomaaliya way burbursantahay maxaa loo lahaa Soomaaliya ciidan ma laha maxaa loo lahaa Soomaaliya ciidamadeedu tayo ma leh maxaa loo lahaa wiilashan saa u laba boodaya waa maxay waxa ay soo bandhigeen waa maxay ma hadhow baa ka soo hadhay baa leeyahay wadamada Afrikaanka ee dhoolatuskaasi ka qayb galahay ciidamadan marka danam asbuucyadii ugu dambeeyay waliba bilihii ugu dambeeyay diyaarin baa lagu jiray oo ay iska kaashanayeen taliyaha ciidamka komandooska danam iyo ku xigeenadiisa iyo saraakiisha ciidamada danam iyo sidoo kale to taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha Soomaaliyeed ay iska kaashanayeen ayaa loo waday marka rag
حاجه جسن مركي هورانا هدي هوي توبر عالن يا سوقاتي اي هي رجا ميشا تجي قول وين بي اسو هوين امضى الصوماليات يا دولة الصومالية يا عيدا كي حوكا تلك الصوماليات با إلهي يجنا هالكوليو شرف بين هاي صوماليا إن نقطة مركي وجوه ريس صدني دور سنة أو بربر إيو دجال سوكي يكسو جرتي دولة كمل جارن أو ود الحين إن ما أنت عن كل قيب جلا إن وحوي إن دولة توسكا عالمي جا إيو ضمادا درس كي يا أفريقيا كلام هيك قيب جلي وضمادا بدنا هيك قيب جلي ين قول وين بي إن هاي فرحات بي إن هاي وفرحات أسو هي تجوشة ولا شيء هنا أي ما أنت كنن إيو دولة توسكا سايك قيب جلين iyo arimahaasi ay soo bandhigeen ee caalamiga tababarkaas aan la filaynin in ciidamada Soomaaliya ay haystaan ee ay soo bandhigeen aad guul weyn baa run ahaantii ay ino tahay dhamaanteen guul iyo gobnimo ayaa leenahay dowladuski maalmahan oo dhan aad sugeysteen ee lahaydeen Soomaaliya xagee dowladu soo ga qayb gashay dalka Kenya ayu ka dhacay Uganda Kenya Tanzania wadamo badan ayaa ka qayb galay si wanaagsan buuna u soo dhamaaday sidaas ayaa loo socdo danka kale xiisad xoogan baa ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Gobolka Gedo xiisadiisu dhamaan weyday waa la qasaya. Niman waaweyn oo duqey ah oo madax baan nahayle oo madaxweynayaal baan nahayle ayaa saa u qasayaan. Markay xaaladu intay degto shacabku ay noloshooda ay caadiga waxa way u jahaystaanba wax banba lagu soo dhaxtuuraa. bantaasa shacabki marka dhibaateeyso dhibaato uu keento maamulka iyo kale jab iyo qayb waxa weeye dhibaato ka dhax abuurta bila ka hor ayay ahayd markay maamulka Jubaland ay isbeddel ku sameeyeen maamulkii gobolka Gedo ee ay soo magacaabeen gudoomiyaha gobolka Gedo iyo sidoo kale to gudoomiyaal degmo iyo waxa weeye kuwii amniga iyo ay soo magacaabeen xubno badan ay soo magacaabeen oo maamul dhameystiran ay u soo magacaabeen haddana shalayto warqad wiifto ka soo baxday madaxtooyada meeshan waxa weeye Axmed Madobe ee magaalada Kismaayo waxaa lagu soo dhaxturay gobolka Gedo in gudoomiyaal cusub oo degmo la soo magacaabay iyo gudoomiye ku xigeenkii gobolka Gedo in la soo magacaabay ayay warqad ay ku soo tuureen warqadaasi muran xoogan bay dhalisay khilaaf xoogan bay ka dhex dhalisay waxa weeye shacabkii gobolka Gedo iyo maamulkii gobolka Gedoba xubnihii la soo magacaabay qaar ka mid ah waxaa la yiri dagaal baan ka xignaa sheekh meeshan annaga xoreysanay annaga gacanta ku haynay wada tashi baan ku wareejin karnaa iyo bulshadanada inay ay tiraahdo xilka iska dhiiba mooyeene adiga oo Kismaayo soo dhaafi karin nagama qaadi kartid kuwii la soo magacaabayna dadkii deegaanka bay ahaayeene see waxa weeye aad u dhigi kartaa maxuu baad ku haysani adiga bashalada haysay anigana maanta la soo magacaabay see u diidi kartaa adiga bashalada waa lagu soo magacaabay xisad aad iyo aad u xun ayaa ka taagan gobolka Gedo raggii soo magacaabay bamkan ku soo dhaxtuurayna ma iman karaan waa cillad kaloo jirta iyadana caqabad kaloo jirta wey raggii soo magacaabay hadday dhex iman kari lahaayeen oo garbahaare intay imaadaan ama luuq imaadaan ama waxa weeye cabada xawe imaadaan ama doolow imaadaan ama boordhow imaadaan oo meel ka mid ah intay imaadaan ay dhahaan mas-uuliyiintu sida ugu dhaqsiya badan halkaa ku imaadaan oo la kala xallin lahaa oo kuwana wax loo ballan qaadi lahaa ama wax loo magacaabi lahaa kale kuwana waxa weeye xilka lagu wareejin lahaa ma iman karaan oo Kismaayo ma soo dhaafi karaan iyagoo Kismaayo soo dhaafi karin bay haddana magacaabis joogtaa bay maalin walba soo samaynayaan shacabkii baa qoriga la isugu dhiibayaa marka kuway soo magacaabeen bay taageerayaan oo hubiya dhaqaalaynta usoo diraan bay dhahayn iska celiya waa hal la isku dhamaada cad weeye marka hal la isku dhamaada cad weeye xisadaas ayaa ka taagan gobolka Gedo weliba gaar ahaan hadda magaalada ugu daran waa degmada Boordhowo degmada Boordhowo laba ciidan oo kuwii xilka sii haya iyo kuwa la soo magacaabaya ayaa ishor fadhiya kuwii xilka sii hayay magaalada gudaheeday joogaan oo hubka ku haystaan kuwii la soo magacaabayna banaankeeday joogaan oo dagaal baan qaadaynaa bay leeyihiin xiisadaasoo aad iyo aad dadka shacabku ay u sheegeen in mar waliba la isfara saari karo dhimashada dhaawacba ay dhici karto ayaa horta ka taaga degmooyinka waxa weeye gobolka Gedo ilaahay dadka kala qaboojiyo ilaahay waa walaale ee waxa weeye nimankaas warqada bamka ee qarxaysa ku soo dhaxtuuray ilaahay bulshada ha ka qabto shacabka gobolka Gedana waxaan leeyahay war nimankaas Kismaayo iska fadhiya ina Sayid iyo Axmed Madobe iska fadhiya ee kolba banta inagu soo dhaxtuuraya waxba saameynaya inagu yeelanin kala soo magacaabay waa walaalkiin ka xilka si ahayna waa walaalkiin iyaguna inay iman mahayaan oo ina xallin mahayaan war intaad wada fadhiisataan gacma geel jira hoos baa loo dhaqaaye waxa weeye yeesan nimanka isku keendirin nimanka yeesan isku keendirin insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa sidaad horeyba u xalisantii jirteen idinka waxyaabaha dhexdiina aad u xalisan jirteen inaad u xalin doontaan odayaasha dhaqanka iyo uwaaskii uwaasyadii iyo
ان وحجرت كي يقويهن كي يبلش رأيت كي وحن لنا هي ورحيصدها هلا ضميو حيصدها هلا ضميو يسد مشي جارد يسد دواع جارد كرسي وحبطر معي رجع بقولويه قريق اللي يسكو قدي بي يسد يسكو دبانين حبدي إن مال باو بهانه ماشي أو بهان كحاء خواريشته أي أو بهانه كل دجال ما هو دجال نذا إن جمع كحاء رئيسته كحاء رئيسته إن شاء الله تعالى ان وحرجين يا إن حيصدها سنة نبات كسر دمان دوت ما مول كنا وحن لها ورداتكم وشعب وعدت كان حكومة يسين حكومة حبيبة هاينا هاي سوء وحاوية تمر يري إيو أول يري إيو إن كسمايو إن سوء دافي كريم بهاينا هاي سيئة دادك وعدت كيني وعدت كاسا المتلي سينة ولبا قعنتي إنا وقال ولي وقال قوي وحان الله وردتك بام هاي سكودي بنا إلهي كعب صدا إلهي كعب صدا دادك بام هاي سكودي بنا وحي سن بالشدر هاي كان رالي كاهين ودادك مقالدة دقنا يسر رالي كاهين ومامل كهو قابلي يسر رالي كاهين دادك هاو مقعابين هاو جينينا هاو جينينا كل بام متو كسمايو جوغا oo kaba qaada inaa u soo magacaawdaan dadka shacabka ay dhaan anagu ma rabno meeshaana dad ku dhamaadaan macquul ma noqonaysu ilaahay ka cabsada ayaan leenahay insha Allah ta'ala wixii ka soo kordho muqaaladeena dambe ayaan idin ku soo gudbin doonaa